bismillaahi raxmaan raxiim aada bay idiin salaamayaa meel kastood ku joogtaan dunida afeega ummadda soomaaliyeed waxaa idin leeyahay salaam qiimo badan sharaf badan meel kastood ku joogtaan dunida afeega waxaa idin leeyahay soo dhawaada kaliya laab ku soo dhawaada meel kastood joogtaan barnaamijku waa lif haddaa ku jiraa saacaddu waxa weeye waa 9:44 dhinacan imika anaka inoo hataa yurub dadku imika beri hore waa la kala gelin jiray qof markuu lif yahay markaan lif ahayn laakiin imika waxa weeyaan waxay qofku markaad ku dhufato wuxuu kuu soo saaraya lin cas ee kuu soo saaraya waxaad moodaysa inuu mar hore soo galay marka waa casriga waxa weeyaan waa noloshandi waxa weeyaan isbedelaysa ma garatee runtii ma garanayo qoraaladiina arki maaya caawa haddaan arkaya maasha allah haddaan arkaya ya horta laba kelmadood baa ka hadlayaa kelmadii waxay ku saabsan tahay bulshada gabooye aniga waxaad igu barateen inaan mar kasta ka hadlo qadiyadan gabooye raggii waxa weyaan asaasay ururka jiwaan kana hadla waxa weyaan barnaamijyada waxa weyaan ku saabsan bulshada gabooye intaanan gelin waxaan rabaa inaan kelmad ka horeysiiyo oo taasoo ah diinta islaamka dad waxaa soo baxay diinta islaamka imika aad moodo inay kusoo shaca baxayaan dardaaran baan siinayaa waxaan leeyahay haybad waxaad ku leedahay meel kastoo joogto diintaadaad ku leedahay diintaada islaamkaad haybad ku leedahay sharaf ku leedahay karaamo ku leedahay waxaan aaminsanahay markaad soomaaliya joogto ma dhihi kartid nebi maxamedna waxba ka sheegi kari maysa calayhi salaatu wasalaam diinta islaamkana waxba ka sheegi kari maysa ka kuugu dhowaa geedka ku xidho suun kula dhacaya laakiin markaad meelahan soo gashaan bad waxa weyaan diintay ku kibirtaan ood moodaan inaad tihiin dad waxa weyaan xarig laga soo daayay dadka waxa weeye diinta iyagu soo dhigtay beryahan intaasaan ku dhaafaya wax kala dhihi maayo waayo aqligii shalaydii siin waaye markaad soomaaliya joogta inaad diinta wax kaa sheegtaan markaad meelahan soo gashaan yurub timaateen waxaa isleedi malaha waxa weyaan diinta reer yurub ee digeelnay war ilaahay meel walba aad jooga fain lam takun taraahu fainahu yaraaka diintaada hayso islaam bay nahay dad soomaaliyaan nahay oo islaamo islaam lagu dhalay nin dhahaya waxa weyaan kiniisad baan ku aqriystay soomaaliya ku taallaa
inagu ma jiro masaajin ku wada akhriyaysanay. Qof walba masaajid buu ku akhriyaystay, qof walba masaajid buu waxa weeyaan ay wato eedaan iyo mashaallah wadankeena soo looga eedaamo Suuudigan looga eedaamay. Horta marka laga hadlay xaafad walba intaas oo masaajid buu ku yaalla. Marka taa laga yimaado waxaan u soo noqonayaa arrinta waxa weeyaan gabooyeen soo galay caawa. Walaalay dadka gabooyeen, dadka gabooyeen iyadu taqaanana daba. Haydii kala sheego Soomaaliye ii sheer garay Iblis. Haddaad awoodi kartaan barnaamijka si kadisaan u soo galay cidna xataa uma sheegin baryahan waxa weeyaan hawlaha iska waxa weeyaan alxamdulilah rabbil caalamiin waa la ruuclaynaya waa la ordaya ma garatay marka baryahan life man soo gelin insha allah marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka gabooyaa caawa dadka si kala saarsaaraya horta mid baa idiin sheegay magacaan gabooye horta qabiil maaha Soomaaliye mid baa idiin sheegay magacaan gabooye qabiil maaha inaad waxba idin fahansiinaya gabooye odayna maaha laakiin dadkan waa kuwa waa odayaal waxaa jiray waqtiyada hore zamaan ku heshiiyey magacaan gabooye iyagaana soo saaray iyagaana keenay odayaal isugu jira Tumaal Anaas Madhimaan Muuse waxa weeyaan Hawle Wardheere iyo waxa weeyaan ciddii kale ka tegay bade kadib waxay la baxeen magaca gabooye kadib waxay doonayeen inay waxa weeyaan magaca gabooye isugu yimaadaan maadaama ay waxa weeyaan dad isku dhow yihiin iska guursanaya isku dhow saddex gelaya istareemaya istaba socda isoo isla shiraya ma garatay kadib waxa soo baxay odayaal dhahaya anagu waxaanay Muuse anagu waxaanay Madhibaan anagu waxaanay Tumaalo anagu iyagii baa iskala gurguraya ay iskala gurgurtaan laydima diidana Soomaalidu maxaad ka iibiseen oo ummada Soomaaliyeed maxaad ka iibiseen inaad gabooye tiimbad ka iibiseen magaca ayaa noo soo saaray ma anagu la dhashay idinkaa soo saaray kan Muuse soo saaray kan Tumaalka soo saaray kan Madhibaan baa soo saaray kan Anaas ka soo saaray dadku kan Wardheere kan Hawla soo saaray idiga magacan huwenta soo saaray magacan Karbaashka idiga soo saaray waa loogii gabooye odaymaha marka taaynin Madhibaan Madhibaan baad oo abtirsanay marka taaynin Muuse nin Muuse aad abtirsanay marka hadlay marka taaynin Tumaal nin Tumaalat marka taaynin Hawla nin Hawlaat nin Wardheere nin Wardheeraat nin Anaas nin Anaasat wan dareensanahay anagu wan ku ognahay umumkan Soomaaliyeed maxaad ka iibiseen magac la yiraahdo gabooyeed ka iibisay ummadan maxaa tusaaseerad ka iibiseen magac la yiraahdo gabooyeed ka iibisay anagu marka maana ka wadana hadaan ku reer jiwaana ma wadana anagu maxaanu meesha la soo fadhiisan hadaan reer jiwaana anagu dee waxaan rabnaa talweynaan rabnaa marka ummada Soomaaliyeed laga yimaado intuba inaan tuka ka sitaan anagu afeey u noqdaan anagu rabaa ka Tumaalkaasi Tumaalka dad gabooyaa jiro oo garanaya kama dhibaan ka dad gabooyaa jiro garanaya kama sidariyo mid garanaya jira ka Anaaska saas dadka noocaas aan anagu wataa dadkaas waxay garanayaan wada dhalashaha sidan makama kan lay gabooyo xumaan ma shalay cholo waa nagu barbaarinaysaa gabooyada haydeen baad lahaydeen oo gabooyo isugu yimaan waa sida khaatu ma isteeg iyo maxay isteeg iyo waxa weeyaan waa dalad bay noo haydeen maanta jeemarku tusaale ahaan marka aad ma dhibaan aan baado Muuse aan baado Anaas marka wax qabsanayso tacid kugu ma haysato qabso marka ina ku inaan isku soo hoos noqono ma weyn wax weyn dareeyada u sheekeyno ila si cad bay idin hadlaya si cad baan wax idiigu sheegaya meel kasta oo joogtaan si cad baan wax idiigu sheegaya waxaan marka idiin sheegaya war ciddaata imika anigu Bilaal baan ahay Bilaal markaan dhahay Bilaal waxa la dhahay Bilaal waa gabooya la dhahay ex Soomaalidu Bilaal laakiin ninka waxa weeyaan aan waxa weeyaan gabooyihii wuxuu dhahayaa Bilaal waa Muuse dheri adigu waa garanaysa kama dhibaankaana waxaan dhahay waa Madhibaanka Tumaalkaana waxaan dhahay waa Tumaal hadaba qaladu meeshay ka taala iyo mushkiladu meeshay taala iyo baashu bartay ka xirmi laaday ummadii Soomaaliyeed baa waxa laga yidhi magaca gabooye dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ba gabooye inuu yahay sida waxa weeyaan Alaam Salaam Isaaq oo kale abba sida daarood oo kale abba sida ogaadeen oo kale abba sida hawiyo oo kale abba sida waxa weyn keer iyo keer inuu sida yaalay ay moodeen deema marka markan anoo Bilaal oo kale barta ka hadlay tusaale ahaan waxaan ahay nin Tumaala nin Madhibaana nin waxa weyn Muuse saasana tusaale ahaan kadib nin waxaan marka ahay ab tirsanayo oo waxa weyn abkiisi de taa waa la garanayaa anaa is garanayaa gabooyu way is garanayaa
هذا مد بين جاي خلدان مركا تهينين موسى أم بنين تمالا أم بنين أبو ديدت كجويها وحبيان عاور من كتشو تشوك سنة مركا تهين ده هذا هو تمال تهين سؤال أنا ربتين أضح قبسته ده وا ورم وما شاء الله أحباط قبسنا سن لكن واحد شراء واحد سومالي ده كله اللي وداعين بعد نيك موسى دريا اللي وداعت أضو تمالا أم با أضو مدبانا أم با أديكو أنا سام با أضو موسى وحضرك قال له وداعين بدل وداعت وأنت إنه حبلا يسكر قبلين تايم كان ترينا يا إيه واحد ويان تمال مر كان ليه دوا حوي وا وا وقبيل إساقو كلا موسى موسى نساسو كلا أبويه كلا مدبانكو أبويه كلا ده نوع عاصم كشاكيني وحد ومدك لو ذاكي بان نيكا موسى لو ذاكي نيكا مدبان لو ذاكي نيكا تمال لو ذاكي هبلا دي ساسيسان وابتبين يسكونا مركا لغا هالي انتا عن تيرين ايو وحبي يسكونني وقضينا مو ودارين ومدبان يا موسى يا تمال يا ناس يا ولا لمني لكن دادك كالين يسكردو نو هبلا نساسيني مركي ليري دادك الوار نو عانو وحبلا سين ويو بختي بي بي هورا اللي غلاد ويفان فان تاني أين واحد نسيني هبله مرجع ما حتى معنى هيو أنا وجبوي مني ده جبوي وان كسر تونس نعم كسر برارو جانو يرو منارك ما أنتوا وانك بيجي على نسمية برتا صفرست وحنو غلا سولا مرجع والله يا شن وحويان عمام ده هو ويلي أما ما دبان نقام بموسى نقام بناس نقام بتمال نقام بكيران ب وحويان الناس نقام بورلير نقام بحاولون نقو أنا قاعد أنا ريرجي وائل والناس منتي تلوين أنا نقربنا ممكن إنت أنا هاي وأنا هاي ت مسؤولي إذا أنا هاي مكانه بدلاني مسؤولية ما عد بايجا بينسا مي لأن موسى أنا هاي هي مسؤولي لكن أمضن بالنسان أمضن أي وحويان حقوق دي حقوق يتشريتان كوي مكو حقوق لسي ما هاينا برتن لصوف فريستان كتسالين ان انت سمشت تسالين بيج مسيدريين انا واحد موسى موسى ايغو ما فيلنا وحا ايغو فيلان نينكا تومال يا نينكا الناس يا نينكا مدبان يا نينكا واحد ويان هاولا يا نينكا ورديرا ايغا بلان انا سو اوروريو وان واحد ويان او حالو ان افايين كو نوقدو او حالو نولشيده انت كديمان سي لو هلو بلشه بد قبطا سي لو هلو بلشو وح بدن فهنسن لو هلو سي لو هلو دلينير اد او قيمة بدن وايو وانوغا هده دان هاي تولكيغ وانوغا هاي وان درنسن هاي لكن وحا ويان وحا ليلا ها بوغتو برتاي كبوغتا هاد دان وحا ويان لغا دين وحا الله لي وح سعوني مجرو حقيقة تلمك لغا هاللهي مركي رون اسكو شيئ دو اينو بين اسكو شيئ دو وحا ويرون تلغي مسين نيستو مركا قبوي وان امنحي waxaa miiriyaha soo fadhisanina qoliyina hargeysa jooga iyo qoriyina waxa weynu tii jooga iyo qoriyina anuu si qaban baa idin la hadlaya ma garad TV ga soo fadhisanina dad qabiil qabiil wax ku qabsanaysan idinkoo aamusan wax qabsada Facebook yada yada soo fadhisanina waxa weyn anaga gabooyin minin anaka yaa nasaare gabooyin war magacan gabooyin ma adira gabooyin wama halka taqaanan yaa keenay odayaasha u baan noo keenay idinka u baan nagu beeray shalay toolaha dad ku beeri lahaydan war ciyaalkiina adigu tumaal baa tahay war adigu muusa tahay war adigu madhibaan baa tahay waanu ognahay laakiin waxaan aad beerteen gabooyaan iyo waxaan iyo waxaan aad keenteen dee maanta waxa way cidiyo meesha shiidateen marka gabooye waa waxa weeye waa wadan waa wadan lool waa wadan loo waayay waxa weeyaan wixii la mari lahaa waa loogyahay أنا قبيل منغو ما قاعد على إسكاب بحية أنا قبيل منغو وما دام بديان بقى قبل واي بون وحويان وق ما كان وحي ووس ودواء هذا كوعي قاتل ما كان وقبوي قبوي أنا واحد نوع معنى سين ليه بيجي قاسي ليه تور جرتين بالكيس ده لو جني ليه كان نوع معنى سين يرام ما أنا حتى ما الله لي ملوكين ما كان واحد ولا صعدة قبيلك وقبيل يا قبيالات نوا قبيالات كنت مركا لغا حدلاي وعالو شيغيا قال يرادا عافمادك قبطان لا حدلايا اي جعل دادكو وها ويهان انبا غرشاد له انبا و خون دريميس انبا و خون فاهميس اداكو وقتيادا قار وها جيرتي لايف مركا لا سوغري جن دادكا
dhiiggeygiiyo dareenkaygu inaanu hadlayn in kale ismaanu kala garan jirin, laakiin wax badan baa maanta maasha allah noo iftiimay, wax badan baan maanta aragnay, wax badan baa maanta noo kala degay, wax badan baanu kala fahanay, wax badan baanu ogaanay. Ma garata marka waanu fahansannahay inta waxaan wadataa inay wax ku cuntay rabtaa, waanu fahansannahay inta waxaan wadataa waa intii wadan jirtay weligeed dadka lahaybsooca soo caawiya, dad minority la yidhaaha soo caawiya. Xagee adigoo nin Soomaali ah amba adigoo nin waxa weeye meeshaa degantahay ah sie lagaaga dhacdhiciya adigu minority baad, see lagaaga dhiciya adigu waad yarta, see lagaaga dhiciya waa lagu ilaansanaya oo hoos baa lagu eegaya. Seesese ma hadli kara de maalin kasta anigu bartan jaanis xataa uma helo runi idii sheeg. Maanta laga yaabaa ta soo ma soo gali leef inaad sanad kadib igu aragtaan baa laga yaabaa, because intaan hadlayo waan hadlay. Marka waa inaan ka hadlaa mar kasta wixii waxa weeyaan iminka tan oo kale, waa inaan waajib odayaal madaxa soo duubtay waxa weeye annagoo ah lama baahna adeer filimaantiin ay baa cunay wax kale la imaada. Haddaad dadkiina wax u qabanaysaan idinka hoose u qabta ummaduba iyagoo aamusan bay ummadahooga wax u qabtaan oo shiba qarrac gabooyemani barrac gabooyemani. Sheekadan anu ma aqaano, amba ma dhibaan noqo, ama musidariyo noqo, amba tumaal noqo, kalay waxa weyaan anugu gabooyemani aniga bilaal ahaan cagteeda hoosteeda kaa ma aqaano. Rutan kuu sheegaya waayo ruuxa tahay marka hore isagoonio ya adigu bal waxa tahay ool bal gabooyo aniga ilaahdo waxaa tiin horta marka hore isusada adigiiba waxa doonaysaan waxa weya inaad qoryo aan dhacayn iskusoo taagtaagta ilaa awoodka la meeligiina qoryo dhacay bum qori bilaa qasnada ayaad soo taagtaagaysaan waxaad qabanaysaan qabsadaniya. Waxaan aaminsanahay meeshan iyo dadkan dad baa u dhalan doona, gabooyahan dad baa u dhalan doona, dad baa usoo kici doona, dad baa wax u barta, dad baa wax u fahmi doona insha allah. Qaracda iyo maangaabnimadan iyo nolol yaroo hoose iyo meel yaroo laysku soo xira iyo sheekadaasoo soo xirmaysa ummadda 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 waxaa layga sheekeynayay waxyaalaha qaar hadaa islaa ka sheekeeya dowmad weyn la yaabay midba aydhkiibaed baa umalaynaya. Waa sheekeyro layga sheekeeyey 15 nin ayaa gabooya jaamacad ka soo baxay. 15-kii nin baa oday baa markaa casuumay sheekada waa dumaraya way soo noqdeenoo mid kamida magaalada Hargeysa da wax xilligan ka sheekeynayo ayaa wuxuu raaraaci jiray dhalinyarada Hargeysa iyo dadkaa kale saaqa iyo waxaas dadkaasu raaraaci jiray. Maalin dambe uu yeedhan arin baanu ka hadlayna uu yeedhan guri bay la tegeen dadkan ka hadh qariidadan ka hadh. Nacam markaasay bilaabeen inay iyagu iskontroolaan oo isyasaan oo hoos isku ururiyaan ummadda waxa weeyaan iyagu isurursadaan qariyadada war waxaan waxaa laga baxa ma taqaan. Adigu marka hore isubsacidaa tahay dadka dhinac ka raac anaga kuu sheegiday dadku waa wada walaalo, ninku ilaahay meel kula dejiyay qabiilku doona ha noqday kaasa walaalkaaga. Wallaahi aniga maanta inta Hargeysa la degan baa walaalaya meel kastay joogaan oona noona nin kastoo reer Hargeysana ninka dee burca jooga xataa iga dhuwiye kaar iyo ka berbera jooga waanu isku ahaana reer Soomaali haddana iga sii dhowiye. Waxaan ugala socdaa garo garo hadafka waxa weeye noloshaed u nooshahay. Ma garata intaad cid u buki lahayd, intaad cid u xanuunsan lahayd, intaad cid u dhaansami lahayd waxa ku haya ka hada. Marmar baanu dadka afka iskala galnaa markaasa hareeraana laga galaa wax kaste qofka noocaasa noqo ha lagu caayo. Marka adiga lagu caayo ee lagu caayo lagu caayo lagu caayo ayaad qof caadi noqonaysa, marka lagula dagaalama qof caadi noqonaysa. Runta marka laga hadlay marka waxaan ugala socdaa nin baa yidhi Isxaaq maan diina xaqxaaqaan diiday anigu inaad gabooye diidan ma diidaniba, laakiin sida waxaan ugu socotaan baan diidanay. Marka hore bal idinku isaaga nimankiina soo fadhiisanay meelaana gabooye miniin tahay waxa weyn ciddaa doontaan noqdo oo marka hore bal idinku bal waxaan aad ka sheekeynaysaan ba dib isugu noqdaa. Ma garata dadku waa xigaal waa tol waa xidid sotog iyo ehel iyo waxbaa laysku yahay
adaga jilicsan midida caradeeda ka xun kala fadhiista social media waxaan u furanay waxa weeye lifegan iyo barnaamijyadan xabada xun ee waxaan weeyaane sida xun u socota inaan soo qabanno inaan soo qabanno dadka qodada ku dhex beeraysa naxliga ku dhex beeraysa gabooyana cid haysatay cid haybsoocaysay cid ka tiro badan iyo cid eryanaysay ma jiro soomaaliya meel kastoo joogtaan sharafeed kaga nooshay ruta marka laga sheegay hargeysadaa la degay wallaahi billaahi talaa sharaf loogu noolyay anaa garanaya inta ka sheekaysa ee wax ka sheegtana waa inaan garanayna maqashatay amba waa in waxa weeyaan cadowku amba waa in waxa weeyaan jaadoosiino waxa weeyaan aan jeclan jiritaankayga runbay idiin sheegaaya meel kastoo joogtiin boosaas hadda degantayna sharafeed ku leedi tusaale ahaan maandhowo tola inaan gabooya la kufsaday qaar bay la soo hadlay waxay gu yidhaheen ka soo hadal de maxaan ugu hadlayaa nanta gabooya la kufsaday bal waa su-aal caqligan isweydiiyey maalintii imise inana soomaaliyeed baa la kufsanaya oo majeerteen ah oo hawiye ah oo cid kasta ah ayaa la isku daloolinaya iyagoo yaryaro intaa leh imise waxa weeye ilaa dabada laysku furaya maalinta gabadh gabooya layga kufsada layga wasa maan kasoo hadlaa marka waa maangaabni war lix naga kufsada shanshan u kufsada nacam waa in mar kasta dhibaatada ummadda gaadhaysaa waa inay adigana kusoo gaadha dheefta ummadda gaadhaysaan inay kusoo gaadha ummadda mar walba la sinno daa ina lagaa wasa inaad cabaada macaare dadkao dhan bay haysataa kuwiid inanti yareede caashaba fuulaatana fuulay marka runta laga hadlaya nacam dad noqda aynu noqonno dad waxa weeyaan wax kasta wajahaya dad wax kasta ilmaadeyrel wajahaya xaqiqda markaan isku sheegino laakiin haddaa waxa weeyaan dhuusadii dhacdaba yaa dhuusay dhahno waxa weeyaan weli maynu bislaan weli maynu bislaan niman badan baa aqoon iska sheeganaya jaamacadaan ka baxno hanti baan leenahayo yurub baan wax ku haysanaa maraykan baan wax ku haysanaa haddana wax allaali waxayiyan la garanay runbaa idiin sheegaya niyo anugu bilaal baa la yidhaha ma garata nin reer daamiyaane daami ciideedaan ku koray anugu niyo ma garata nin nolol adag kusoo koray baan xataa anu balaayo ku idiin sheegan maayo waa la yaqaan aniga ma garata ma qarxo ma buuqbuuqo nin reer argeysaane waxaa markaa idiin sheegaya gabooye diidka intaad gabooye diidantiin anaga kumaydi diidaynaa run baa idiin sheegaya waayo markaad gabooye diiddo madhibaan baad diiday tumaal baad diiday anaas baad diiday muusaad diiday dadkaagii iyo ehelkaagii ilmahaagii baad diiday nin ilmihiisa diidayna anakunaanu ka soo horjeednaa waxaanu kula dagaalamaynaa waxa weeyaan waa afkeega markaas weliba waxaanu soo qaadaynaa ka dambe ka soo hadla idaanu soo qaadna sawirkiisa iyo codkiisan waxaan doona kusoo dulcodaynna cid wax naga qaadaysa ana ma jirto anagu umad waxaanahay markaa tusaale ahaan taa macnaheegu maaha dad wax qabsanaysa oo qabsanaysa kuma diidani laakiin dad meelaha soo fadhiisato bakbak iyo kadaba hadal dambe jiri mayso bar taasaa laydi qabanaya niyo kaadi baa laydigee keenaya niyo yaa idii dirtay badan aad ka hadlaysa idii dirtay kebir kunbaa iskaga yeedhanaysa an soo yacaysa ne ya taas waa taas waxaan kalan la hadlayaa dhalinyarada gabooye dee niyo isma wada garanayne laakiin waan is wada xamanaa ma garata isma wada garanay laakiin waan is xamanaa qof walba sirtiisu haya cid u sheegtayna goji marka waxaan leeyahay ilmaad yarayaal waxyaalo badan baa laynooga baahanyay waxyaalo badan baa laynooga baahanyay baahi badan baa meesha taalla mumkin maaha inaad igu mashquulsho aniguna adiga kugu mashquulo xaqiiqda marka laga hadlayo laakiin baahi badan baa tahay nin walba hadduu u noqdo ciduu ka yimid iyo intuu ka yimid marka laga yimaado xaafaduu ka yimid iyo meeluu ka yimid marka yidha baahi baa taalla intaynu naka laftigeenu qabyaaladii iyo balaaya isugu soo noqonayno baahiyo badan baa yaala ma garatay magaaladaad arkaysaa imika iyo dunyadaad arkaysaa waxa weeyaan ninba rag walba raggi waa raggii waxa weeyaan nina waa tala keen nina waa tala raac waxaa laynaga rabaa inaynu wax la imanno inaynu dhiig iyo uus isgelinaa laynaga rabaa
ما هو حوين لي ديجا شاكيون لي دور وحوين ريرتشي وير وعين كان واسيدن ودد وال وا قار باب نو هيستوينن وال والنا يغو داي عافي بعد غبال ورغا نو والنا دو عافي ما دو خبطو اي فان نغما سانو هذا لك لا يبن دو هاندي كرين ميلان كا هادلين اد كا هاندي كرين ميلان فريسن اد فريسن كرين ادو اقون شيغاني اديغو مال شيغاني اديغو نسب شيغاني اديغو اسقاد غاديا غارت hadana isma qaad qaadno majalisada qaar baan fadhiisanaa meel kastaanu tagnaa asxaabta qaar baan la saaxiibnaa nolosha qaar baan u qaadanaa dadkaas waxa uu qofka ay markaad arkaysaan saad moodisan miyihid anigu bilaalahan qof walba waa qofkaygi soomaali anuga qofka ma soomaali miyi waa qofkaygi cidu doona anuga qalbigiigi yaala ilaa dee qof waxa weeyaan iska xumaan sheegin دغوف كان واد كير لحنسا ودو كبنسا واد بان تمان ماني مركا وحن ولا سعدا حدين وقبوين نهاي وحيالا بضان جاي وين بدلي كرنا وين سمين كرنا وحيالا بضان وين قبسان كرنا هكي دي مالي توفيق دي مالي دي تهان وحن وكلاسي مانا يواصو مايدا سو مايدا ما انتا قبيل وح قبسان يمتشو يقبو يسو دا هايستا چفو چفو يسو دا هايستا iyagii waxa weeyaan dantu midaysan maanta isku wadaaysan gudun baa isku wadaaystay okay hadaba Soomaalidu waxba isku haystaan oo waxa weeyaan baday isku haystaan oo madaxtooyi isku haystaan inagu maxayna isku haysan waa magac waa magac aan gabooyo kaliya waa gabooyo minni iyo gabooyana ayna isku haydaa barke marka waxa weeyaan waxaad mooda gabooyaha dadka qaar waxa weeyaan hotel yariga waxa weeyaan tuuta testa male ma wan walan hayda dad walan baane hayni isku hayna Soomaali madaxtooy isku hayaan qaar ba la qarinaya qaar nacam dhulal bulba maxayna isku hayna Soomaaliyeena nin walba bulor buu ku leeyo gabooya wallahi hadda ma garto isku sheegro meel kasto digantay bulor baad ku leedahay haddii gabooya tahay amba tumaal la qaan ba muusa na qaan ba nas na qaan ba dad dadan na qaan bulor yar baad ku leedahay qof walba xafiisada bulor buu ku leeyahay deegan hatta ku milid حين شو هنا واحد نقرأ دمن لهذا المرقى واحد ويا قوي من يقوي من قوي ما نجا كنا مس بلال بولاش مس عدنان بولاش مس حمد قال قاع بولاش هذا مو رأنا هذا كإيدي كان ما كنا إيدي كان ما كنا مرقى واحد وسيد الله شريستون وسيد سيد خلدن لو فهموا هذا ما حين شو هنا ما أفتي بنو قادة عض بنو قادة واحد ويا aynu kala fadhiisanno social media waxyaalaha qaar insha Allah aynu kala fadhiisanno aan takala rabay inaan ka hadlano waxa weeyaan gooya markaan ilaaho dhigtiya taagiya tumal ba taagiya musadariya taagiya madiba ka taagiya anaas ka taagiya wardheeraha taagiya hawlaha taagiya lixdaha ma basaasi dhagaa u taagayaan marka gabooyir loo hadda midyaan la dhahana iyaga ismoodaya managa waxaan keenay marka anagu kubu su'aal bay di weydiinayaa ilaa aqliga bini'aadamka waa laga shaqaysiya hadda imika midyaan la yidhaaho lixdiina sheegaa madaxa kor u taagiyay maxaad umadda kala dheertii wax la idiga dhaadhiciyay waxaad tala idiga dhaadhiciyay ma waxaad waxaad xitaa idinku iska dhaadheeseen waxaad idinku adqaadateen weyaan wax xitaa aad igu aad huwateen oo waxa weyaan aad xamaalateen weyaan okay anigu markan waxyaalaha ka hadla marka qaar baa laysoo diraya iminka waxaan ogaahay haddaan iminka caawa tumaalada ka hadlo amba madhibaan ka hadlo amba annaas ka hadlo amba wardheere ka hadlo amba xawla ka hadlo intuba luuqay soo galeen xad wajeeda bay dhahayaan qatabaanu musaad salaah maanu walba yagaanu hadlaa wanaa googi shafsada ka leena kina dana ma maanta hadan tumaalada ku gafo amba madhibaanka ku gafo fayl baa lay soo galiya amba waxa weyn muusaa xataa ka dhashay hadan ku gafo fayl baa lay soo galiya naxam waxaan ahay dad aaminsan maskaxda in xiran ma garanayo maskaxda maxayna maqan mararka qaar wadarka sadaarood kaan u hayna saaqan hayna
هويهان وقلنا مشارتين كان قلنا نعم هذنا إذا لغيبا إنه سوى شبابا نعم هنكاهو مركز تهنكاهو وإنو كر وقاد من مركز مركز هذا المكان عن أنكم ما نكينو قبوي وكين وقبوي قبوي وقا أي قبوي وقا أبا أي لبا أي أي ما نغا كيني ما نغا كيني ما نغو annagu waa musharaxnayo waxaan u soo qabanay xijaab baan u talnayo waanu hagaajinay waxaan dhaanay waa g y l baan dhaanay g baan soo qabnay y baan soo qabnay la baan u saarnay saddex xaraf aan ka dhigay waxaa dheerada istaba wadaan baan saddex xaraf ka dhignay markaasna dadkii waxaanu ka yibinay g y haddii ila maanta g y l y waa g y wameeshana ku dhex sheekeen هذا أنكم بوجود المشرف يا كرامة نرمنا مثل كرامة درا نرمنا أنكم حن نرمنا ذاتك كرامة درا ساد إيدكوا جبويه ولا مزنتين جبويه حي أمزين أنا قاعد أدرير جي وإلنا إن ذاتك لون إن اللي كرامة درينا وارد لما وانا وادي قصة ما تجينا حوال نرى على فرد أنا بود بقطانة ما تكبر رمنا إن ما تكتم برمنا أنا قبول ما تكنا وحنا نعرف ما لنا كم وما تدح جلس أنا ما تصور حكا waxaa la dhihi kartaa mada waa dhex galna waa ognahay laakiin qalbi baa la baahay qalbigaagu unu furnaa la doonaya mada waan dhex galnaa waxbaa la cunnaa waan soconnaa laakiin tani iyo caloosha inay nadiif noqotaa la doonaya intani inay kaleer noqotaa la rabaa baarkee mar intaasaa la naga rabaa xaqiiqdu markay tahay markaa in maadeereya ta labaad hadaba marka gabooye aan ku sheegayno aan ka hadlayno eledihiin anagu gabooye manihiin anagu sidaan tumaal baanay anagu madhibaan baanay anagu moosiina anagu cag waan ognahay xataa isku deegaana manihiin waan walba soomaali cid buu la degay xataa waxa weyaan dameerahan isma fuulaan waan ognahay laakiin isfahanka waxa weyaan hablo iyo dee ubad bay naga dhexeeya wax baynu isu dhaafsanay dadkiina waxaad ka iibisay inanu gabooye naydiga magaca magaalada geliyay markaa dadku way ogyihiin ba waxa weyaan qowl walba inay dee tumaa inay tumaale yihiin muusuna muuse yihiin madhibaaguna madhibaa yihiin tumaaluna tumaale yihiin anaaskuna anaase yihiin hawluhuna hawle yihiin wardheeruna wardheere yihiine macnaha maaha g y l ku xumeeya marka macnaha maaha waxa weyaan meesha waxa weyaan ninkan cadnaan la yidhahyo ninkan bilaal la yidhahy gabadhan xamtagalgacal ku xumeeya macnuu maaha ee saad wax u fahmaysaan anu garan mayno mar walbana dee anaa meeshan ka afayana anaana idii soo jawaabay qofkii fikir khaldan aaminsan aday kuu taala runtaan kuu sheegaya dadku waa mid weyaan annaga waxa weeyaan madhibaan iyo tumaal iyo anaas iyo muudhsidharya iyo alas all annaga waa noo simeeyi tolweynahaas annagana deeqa waa ehelkiiga oo walaadayda waanaanu jecelnahay waan loofkeega wax aanu cid wax nagu siisaan badhahaya hadda ninka tumaale dhaayo waxa weyaan kugu biiliya lefkanad ka hadlaysa waa kii ambaka musadariya ambaka madhibaan ambaka anaas ambaka wardheera amba yaa wax igu siiya waxmaad igu siisan waxba iguma siisan inaad xamataan ood waxa weeyaan aad saaq boqnaha i guysaan mayna maana wax kale idiga filaya waaidi arkayaage nin soo dabaalan waaye oo badda muruq muruqdahaya ani muxuu i qaban karaa dee tiisa daryeelaatu kale ku daraa markaan ku arka saan usoo dabaashay inaad usoo dabaalatad banaanka soo istaagtad waxay qaban kartaa aniga runbaan kuu sheegaya markaan ku arka waxa weyaan saan u hadlay inaad u hadasha markaasa waxay qaban kartaa aniga runbaan kuu sheegaya runtuna dee layskuma noo runta maa laysku naca run layskuma nici karaa dee runba idii sheegayano anigu runta idii taataaban runta idii sheegaya idima aqaano ima taqaanaan waxba ima siisan waxba idima siiyo waxaa naga dhexeeya oo magaca xuna layna saaray waxaa naga dhexeeya waxaa ummadda naga hooseysiiyey garan maayo waxaas maanu ka hadlaya taana dee anu duurkiigan ka hadlayaa dee waxaweyn anaan haystiray alla dirbaan anaana afayana dee anaana dambaaba dee runba idii sheegaya ma garata anaana bartan lasoo fadhiista ma garata ciddii igu nacaysay ciddii igu jeclaanaysa inaan idhoo kerabot ma aqaan ma leefkarayo lama hadlo ma aqaan manaa qiimeeyaba ma ilaahay baa qiimeeya bes iyo intii qiimeysaa cidda doontaa noqoto intaani qiimeynna maba qiimeynayba marka hadafkeenu u baahan nahay walaal inan hadafkeenu markaa u baahan nahay walaal waa maxay qaar bala dhahaya waxay kuleeyi maandhowtale qaar baxay soo dinaya hadafka g y waa maxay
waa hadafku awowgaa reebay baanu burburinaynaa, hadaf xumo awowgaa keenay ayaanu baabiinaynaa. Hadafkan kiin waaye waa maxay hadafku? Awowgaagii lixaad waxa weeyaan dadka wax khaldan ka iibiyey ayaanu baabiinaynaa, oonu maskax nayu iyo kaleera ku baabiinaynaa, oon qalbi saalix oo nadiifa ku baabiinaynaa, oo waxa weeyaan wanaag iyo sharaf iyo cise ku baabiinaynaa, oo waxa weeyaan qalbi fayow ku baabiinaynaa, oonu ku baabiinaynaayo ku baabiinaynaa. Taasaan la soo fadhinaa meesha, taanu ku baabiinaynaa taas. Ummad isleh, dad isleh, oo wada mida, oo wada midaba, oo mida waxa weeyaan oo walaalo ah, oo waxa weeyaan kuwan waa keen, waa sidan, waa caynkan, waa sidan. Shayse weeyaan, shayse weeyaan, shayse weeyaan waxyaalaha qaar oo waxun weeyaan. Ma garat eed maadeeraya in badan bayn de waxa weeye khadka ku kala baahnay, kala maqnayn, kala fogaanay, kala tagnay, kala dheeraanay. Ma garat in badan baad naga raysateen baan u malaynayaa. Qaar baa markii laifka nagu arkaan wadnuhu guu jiray. Nabiyada qaar ba marka laifka soo galay muxuu isyar dejiyo dee caadi baan hadayaa, magaasaa magaasaa laifka uga baxo wadnaha lay jiidi jiray. Wallaahi billaahi tallaah naqaska igu dhigi jiray. Haddaa iyadoo ay baraf tahay imisadii bay ahayd? 2016 iyadoo ay baraf tahay markaasaa laifka usoo galay ayaa wadnaha gowlaysiin jiray. Waxa igu dhacay ba garo kasaan isbuuc gebi igu iska noqon jiray. Laakiin iminka waxa weeyaan waan u yar dejiyaayo berigan waxaan kala hadli jiray barta u dhimataan taaban jiray. Hadalkaygaa iska caddaa, iska caddaa. Ma garatay ilaa ilaa waan dhimanaya ayo waxa weeyaan xabaashan yaru jiray aan soo yar dul istaagin. Maxaan kula socdaa marka ilmaadeerayaal, waxaa tihiin waa tihiin annaga ha noo sheegina, waxaa tihiin naftiina u sheega. Qof weynu isagu is-aaminsana, is-aaminsanaada adigu marka hore is-aaminsanow. Anigu waxaan ahay Bilaal, nin is-aaminsan baanahay. Tusaale ahaan markaan ugu soo hadlay Bilaal baanahay, nin is-aaminsan baan, nin waxaan ahay Soomaali ugu sandheer, nin iga sandheer ma jiro, nin ugu laandheereysan baan, nin iga laandheereysan ma jiro. Tan aaminsana taas, nin Soomaali ugu fiican baan, nin iga fiican ma jiro. Waxaan sayraa ninka wax weeyaan sinaantaada diida sariintiisa lama ogolaado. Adigu marka hore markaad saa tiraahdo sidaa, kadib waxaad noqonaysaa meesha talaabada dhigto board baasaa uga boodayanayo. Meesha taagantayna cidi hadaa jilaysan kama dhigi karta dee runbaa kuu sheegaya. Ma garatay markaa marka wax lagu ilaaho inaad ka hadasho waa muhiim. Marka wax laysilaa soo qabo inaad iska caabin. Ilaa Soomaali walba dee iska caabin bay ku jirtaa, Soomaali dhan baa ku jirtaa. Qabiilaadkan xagee laga keenay? Markaad iminka leego bal qabiil kasta marka la dhadhansado eed ku celceliso magacooga, ood ku celceliso ku celceliso, wax kale kuu soo baxaya. Xataa bini aadan magaciisa noqon maayo. Waxaanu iskala baxnay, waxaan wax weyn waddanka lagu jaraabadiyey, waa wax ummadda lagu kala lumiyey, waa wax ummadda lagu kala siyaariyey, waa wax waxa weeyaan ummadda waxa weyn lagu kala firdhiyey weeyaan. Waa wax midnimo iyo gubinimo iyo sharaf iyo waxa weeyaan midnimo gooni oo ummaddan u waarto wax lagu kala tegey. Ma fahantay? Marka labadiis dhalay baaban isfahmi kareen bade, labadiis qabay baaban isfahmi kareen, labadii nolosha wadaagay baaban isfahmi kareen, labadii wax weyn meel ka soo wada baxay baan isfahmi kareen. Mise waaba cido kalaba aan ka sheekeynana waaba nagu khaladba. Marka aada baad mahadsantiin walaalaha inta wax weyn barnaamijkayga la qayb qaadatay. Aadna waa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan, aadna waa idiin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa intii dhibaataysa dhibaatada ku dulqaada, intii xanuunsa ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega siiyo, intii bala iyo bayhoof ka cabanaysan ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan kurbada ka dulqaado. ilaahay subxaana watacaala wadankan ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo, barwaaqiyo, bashbash ilaahay nooga dhigo. waxa weeyaan magaalada muqdishona ilaahay subxaana watacaala waxaad moodaa labadan cisho inay degtay xasishe. ilaahay subxaana watacaala iyadana saa ugu wado. ilaahayna waxaanu baryayaa subxaana watacaala in Soomaaliya meel kasta waxa weeyaan nabad waarta ilaahay subxaana watacaala ilaahay ka dhigo. ilaahay taasaa ka baryaya. imiga nimankii siriyaanka ee meelahan joogay amba dhagacasta aan u naqaano way yaaheen waddankoogii bay tageen. laakiin Soomaalida aan dhaho tolo nin baa noo yimid makaasuuri Soomaalida waxaa ma taqaalaa kelmad runtii. marka ninkaasi nagu waan qoslay, laakiin waan naxay.
wuxuu ihi wadankiina dhinacan buu waxa weeyaan leeyahay soo caawiya soomaaliya halfil iduna meelahan baad isku haystaan hoodagaysa guriguri fogti meel kastana wuxuu kuleey soomaaliya soo caawiya soo caawiya laga ileey iduna meelahan baad waxa weeyaan waxa weeya idinkiibaa qoxoontiya wadankiinao loo dawaraya wallaahi billaahi tallaahi inaanu ka mid kale nugu odhan waxaanu kala socdaadaa nin waxa weeyaan waxa weeyaan meelahana joogan raggan iskaloo ah ma garat marka waxaanu kala socdaa imika siriyaanka way wada noqdeen wallaahi baasaboorada diibiyeen ayay wada tegeen way iska tegeen ma qaadan karaan dee waa nin carabi dee quursi ma qaadan karo wallaahi wax yaroo khaldan carabi ma qaadan karato isaga yahay xabad xabad dee sideetan ciyaala jiidaysa mooyaane inta kale isaga yahay ma qaataan waxyaalaha qaar inta kale ugu badanna weliba xabsiyaday wada jiraan ay wada galaan ma qaataan waxyaalaha jilisa xabad xabad iska dee luusan mooyaane waxaan markaa ugala socdaa haduu ilaahay subxaana watacaala idhaha dee waabisho lifekalade beriye waxaa lagu deynay dee dad badan baa soo baxay laacibiin badan baa soo baxay kooxay lif way bateen maasha allah aada baan usoo dhaweyneynaa laakiin waxaan leenahay ciyaarta xamaasada ka daayo oo waxa weeyaan baasha madaxa ku dhaliya lugta ku dhaliya hagadaya baasha qacamaad ku qabsanaysaane kubadda marka la ciyaaray qacamaad lagu qabsado waa xanaaqad weyaan dadka lacagaha qabanaysaan ka daaya taasina waa faawa markaa arrintaasina waa iga kaftan aadna waa idii salaami meel kastoo joogtan waxa idin leeyahay waa anigoo ah fayan bilaal mustafa taahir fayanka uruga dhaliyara jiwael habeenku ay nin wanaado habeen wanaagsan baa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waalbarakaatu waxaan salaamaya marka ila waddan baan iminka noqonay waddanka eega somaliland waan salaamaya meel kastoo joogta reer somaliland waxaan leeyahay kaliya laab ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay kaliya laab hargeysana waxala isma dhaafna hargeysa isma dhaafna insha allah waynu sahayna insha allah dhowaan aadna waa idin salaamaya reer hagiisow kaliya laab baa idin leeyahay meel kastoo joogtaan anaa idin jecel asxaabta qurbaa waa idin salaamay idiguna saaxib meel kastoo joogtaan kaliya laab baa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.